maxaad ka taqaanaa madaxweynaha dhaartu uu dhiman tahay ee bedeli doona Muuse Biixi Cabdi siyaasi hawlkarnimo iyo halgan soo jireen ah ku kasbaday quluubta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uulkan ayaa waxa uu caan ku yahay waaya aragtinimo maamul iyo xalinta xaalad kasta oo taagan rugcadaagan siyaasadeed ayaa waxa lagu xuganayaa waqtigan xaadirka ah jirrabnaantiisa waxana uu leeyahay saddex astaamood oo aanay guud ahaan balahayn siyaasiyiinta Soomaaliland waana shaqsiga Soomaaliland gudaheeda loogu yeero madaxweynaha ay dhaartu u dhiman tahay warbixinteenan ayaynu ku qodobayneyna madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi ayay yihiin walaalo siyaasadeed oo dib iyo dheefba soo qaybsaday nabadgelyada iyo calanka tawxiid kale ee lagu naaloonayo maanta ayuuna naftiisa u soo huray taasina waxa ay keentay in shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay u bixiyaan shahiidka nool wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland weeyo qofka aynu ka hadlaynaa ee warbixinteenu foolka ku haysa waxaana lagu tilmaamaa shaqsiga ugu saameynta badan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasihii iyo hoobale oo ay shacabkiisu ku barteen hawlkarnimo iyo halgan dheeraad waxa uu koo ka ahaa jabhadii SNM ee dib u xoreynta Soomaaliland ku guuleysatay 1919kii waxana uu majaraha u hayay hawlgalladii ugu adkaa ee ay jabhadii SNM ka fulisay deegaamada Soomaaliland kuwaasi oo loogu bareerayay dawladdii Afrika ugu awoodda badnayd xilligaas inkastoo aan laga geeyoonayn intixaanihiisa halganka iyo siyaasadda Maxamed Kaahin Axmed 1919kii markii la soo gaarina waxa uu ka soo qayb qaatay dib u dhiskii jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taagidda calanka tawxiid kale waxana uu ka mid ahaa raggii salka u dhigay nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo xasiloonida maanta lagu naaloonayo walaalo siyaasadeed ayay ahaayeen madaxweynaha iminka talada ayaa kuwaasi oo dhib iyo dheefba soo wada maray kana wada tirsanaan jiray mujaahidiintii SNM ee ku guuleystay dib xoreynta jamhuuriyadda Soomaaliland sidaana kuma ay kala hadhin waxa ay ka wada mid noqdeen xusbiga kulmiye oo iminka talada Soomaaliland haya ugu dambeyntiina waxa ay ku guuleysteen inay maamulka iyo majaraha wadanka la wareegaan wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa lagu tilmaamaa wasiirada ugu awoodda badan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo oo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo ah tan ugu baaxadda badan ayuu horjooga ka yahay dhinaca kalena waa guddoomiye ku xigeenka xisbul xaakimka kulmiye oo iminka talada Soomaaliland haya mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhacdooyinka uu dhigis ku dhaafay waxa koobka halgankii uu soo maray jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah mid aan daahsaarayn shacabkiisana uu quluubtooda ku kasbaday iyo hawlkarnimada uu muujiyay intii uu hayay xilka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka saddexaad ee uu dhammaanba ku dhaafay siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa sida odaytinimada leh ee uu xaliyo xaalad kasta oo ka taagan Soomaaliland taasi oo wasaaraddiisa arrimaha gudaha hoos imanaysa Maxamed Kaahin Axmed ayaa si weyn waxa loo hadal hayaa in dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejin doono xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye taasina waxa ay daah ka rugaysaa inuu noqonaayo madaxweynaha bedeli doona Muuse Biixi Cabdi marka loo eego taageerada uu ka haysto Soomaaliland gobollada bariga iyo galbeed marka la eego astaamaha uu leeyahay xeeldheerayaasha siyaasadda ah ayaa saadaalinaya inaan cidina kula tartamayn codka shacabka Soomaaliland oo uu sidaasi ku yahay madaxweynaha dhaartu uu dhiman tahay ee bedeli doona Muuse Biixi Cabdi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.